سيدنا وين أقنع عاو واحد جرا كلن آذو حيس بدن حان كبلن صح كحاري المدري سوكر كواحد بروشي دورتموند وكلن آذو حيس بدن وحنا كدي عدنا إنجليز كه قال هن جران كون بلاي ستاديوم كلن كان أيانا وحان بدن لا لسه ذالي إني كواحد ريال مدريد يا شان إنت من جار كريجا دون تو ترتن كيو في تشامبيونز ليغا ويا ذكت هاي لوب ولستو بس كواحد بروشي دورتموند وين أقنع وضد أي صومر تي أي دوني سا إني مركي دي لوات كوكو لستو ترتن كحيسها بدن يو في تشامبيونز ليغا هذا محيد كيلا هدين هل وضعنا إذا عدا أما وربهن تشبع له نتيجو دي أركتدو كو أدن سادي شكولن كان عاود أحمد دونا كو حابرشي دوت مود إيريال مدريد أنا قوة حسا على المرسل كلمة دا شغالها وربهن تا باحد وين ريديو شبع له وحا هل كان كعدين يا أنا قوة أهولي وطاقير وين أو ريال مدريد وحا أنا عاو هل كان كعدين يا لول كان كجيدنا بروشيا وانا كأتكانينا إن شاء الله waxaan kaga badinaynaa laba yeber salaamu alaykum magacaygu waa anas maxamed soomane waxaan ka mid ahay holodeenada shabakada warbaahinta ee shabeelle caawa saacad ka dib waxaan daawan doonaa kulanka abad ugu xiisaha badan marka loo fiiriyo fasal ciyaareedkii la soo dhaafay ahna finaalaha UEFA Champions League waxaa fuud isdari doona caawa oo tartanka ka midanbeystiisa isugu soo haray kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund Real Madrid oo ka socota dalka Spain iyo Borussia oo ka socota dalka Jarmalka labadan kooxood ayaa halgan dheer u soo galay sidii ay koobkan u qaadi lahaayeen ugu dambeyn hadda waxa ay joogan finaalaha tartanka Champions League Real ayaa doonaysa markeedii 15aad in ay ku guuleysato tartankan halka Borussia ay doonayso in markeedii 2aad ay tartankan ku guuleysato kaana sahan saadaasheeda caawa waxay noqonaysaa 3 gool iyo gol waxa ku adkaan karta kooxda kubada cagta ee Real Madrid sababtan u leeyahay waxay tahay kooxda Real Madrid marba hadii finaalaha ay imaado waxa looga bartay ku guuleysiga tartankan waana kooxda ugu badan ee tartanka haysata waxayna haysataa 14 jeer saadaasheedu waa sidaas bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Zakariya Ahmed Muuse oo ka howlgala warbaahinta Shabeelle waxaan u wada fadhinaa daawashada kulanka xiisaha badan finalaha Champions League oo ay ku wada balansan yihiin kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund hadii aan saadaaliyo ciyaartan aad ka u xiisaha badan ee gabagabada u ah xil ciyaareedkan tartankii Champions League Real Madrid ayaa waxa ay ku qaadi doonta 3-2 Real oo 3 gool la iman doonta iyo Borussia oo 2 gool la iman doonta waxa u rajaynaya Real in koobka caawa iyadu ay qaadi doonto hadii Allah wada leeyahay uraali ka noqdo magacaygu waa Ayaan Nur Xirse waxaan ka mid ahay howlwadeenada shabakada warbaahinta Shabeelle ciyaarta xiisaha leh caawa dhexmari doonta Borussia iyo sidoo kale Real Madrid waxaan aniga ayaan ahaan aan wataa isla markaana aan taageersanahay Real Madrid waxaan ogsoonahay ciyaarta ay ku soo idlaan doonto labo oo Real Madrid la imaada iyo Borussia oo Ever la imaada saaxiibayaal magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Cadaani haddii aan saadaaliyo ciyaarta caawa ee xiisaha leh Real Madrid iyo Borussia Dortmund waxaan sidaa runtii caawa koobka waa Real Madrid oo badin doonta koobkan iyada ayaa ku dakay doonta haddii aan sheego marka goolasha runtii oo saadaasheeda ah waxa Real ku qaadi doonta koobka 2-1 marka waxaan rajaynayaa Real guul assalaamu calaykum magacaygu waa Aaqil Axmed Guuleed waxaan ka mid ahay howlwadeenada Shabeelle caawa waxaa Champions League iskaaga hor imaanayo Real Madrid iyo Borussia Dortmund intaana saadaalin koor haddii dib loo fiiriyo taariikhooda labadan koox ee caawa isku baxayo taariikhda kubadda cagta Champions League waxay iskaaga hor imaadeen 2 sano oo kala ah sanadkii 2016 iyo sanadkii 2017 haddii la fiiriyo sanadkii 2016 Real Madrid iyo Borussia Dortmund labada lug ayay iska hor imaadeen labada lugne bareej ayay galeen oo 2-2 ayay ku soo wada dhamaatay labada ciyaar ee iska hor imaadeen dhanka kale to 2017 hadii la fiiriyana laba mar ayay iska hor imaadeen labadii marba waxaa laga badiyay kooxda Borussia Dortmund oo Real Madrid ayaa guuleysatay marka hadii dhanka awooda Champions League iyo kooxaha aadka ugu xaaltamana la fiiriyo Real Madrid waa kooxda dhanka iyo Champions League aad u awood badan oo koobab badan ayaa ka heysta sidaan wada ognahay taariikhda caawa marka anigoo fiirinayo kulamadii hore ee soo dheeleen waqtigan awooddeeda ee leedahay ee Champions League khibradda ee u leedahay Real Madrid
عاوة وحان إسلاه وحان بدينيسو كوحد ريال مدريد وحان كوب بدين كرتا هدي آن قياسو سدح إيا هل أيا كوب بدين كرتا أو ريال مدريد أيا عاوة كوب كساسي وغولي سديسو مقعيق وآمين أطور وحاك ترسانها باوين تشابالة كلن كعوضة دا رأيي كليبتو هورتو ويليغا هكشكين عدعتك عدعتك ويليغا هكشكين تيدك لها دائما عدعتك ريال دي ملاهني ما دكوبك أورت إيدا إسكاليبو شكيو كالقلين تاس تيدك البولشيو حوا إيدان كوح يرأي ستما حوغا هل كان ساكو ما دي وسوجم هديسي لكن عدعتك ويليغا هكشكين labadani kooxood ayaa waxay aad taariikh ugu leeyihiin tartanka UEFA Champions League iyadoo kooxda Real Madrid ay tahay kooxda kaliya ugu badan tirada ugu badan haysata tartankan waxayna markana kulankan caawiyay la ciyaar doonto Borussia Dortmund ay ka dhigan tahay inay doonayso inay ku guuleysato markoodii 15aad taariikhdooda waana kooxda ugu badan marka ay eegno kooxaha kale ee guud ahaan ka ciyaara tartanka Yurub balse Borussia Dortmund tartankan kaliya waxa ay ku guuleysatay tir hal jeer ah waxayna iimaaneysay sanadkii 1996 ilaa 1997 markaas ay guul ka gaareen inay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee Champions League balse kulamadii ay ciyaareen labadan kooxood 14 kamid ah kulamadaasi kaliya Borussia Dortmund waxay adkaatay 3 kamid ah 5 kamid ah waxa adkaatay kooxda Real Madrid 6 kulan ah barbar dhacay ee galeen balse kooxda Borussia Dortmund kulankii ugu dambeeyay ee ka adkaatay kooxda Borussia kooxda Real Madrid ayaana waxay 4 gool iyo gool kaga adkaadeen garoonkoodii Bernabeu sidoo kale kulankaasi waxa 4 gool ka dhaliyay xiddiga Roberto Lewandowski oo markaasi kooxda Borussia Dortmund ka tirsanaa hadaba kulankan caawl labada sugeeyay dhamaan dhaa caalamkan dhaa ay ku wada hayaan waxaase ogtahay in caawo uu kulankan yahay kan ugu dambeeyay xilciyareedka lagu soo afjari doono